أحمد علم عثمان كراش مدحونا كوحيجين كدولة جبلة كبنت لأن أو كسو كيدا دي إس إس سي سلامر كان كم دي سياسيين توحك أول ونا جي ولا تني كبيري أنت أو سعودي دجال كم جل اي لس عنود إيه كسول أيها جوره أو برق المدي ما أنت تجي مجل هذا لس عنود إيه حرنت كسول أحمد كراش أيها هالكاس وحقولت تجي كل واد بقول قاري oo saddex meelood laba ama lixdan gaari ka badan ay yihiin ciidan iyo gaadiidka dagaalka karash inta uu ku sugnaa magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool waxa uu dheendheeyey guud ahaanba magaaladaasi iyo khasaaraha baaxadda leh ee gaaray dhowrkii maalmood ee sida tooska ah dagaalku uu uga socday aagagaasr waxa uu si toosa usoo maray furimaha dagaalka isagoo tagay meelaha ugu muhiimsan ee ay ku dagaalamayeen ciidamada deegaanka iyo ciidamada maamulka beesha isaaq ee somalilan waxuuna sheegay in muhiim ay tahay in la qaado tillaabooyin arrimahan wax looga qabanayo isagoo sidoo kale ballan qaaday in ciidamadiisan ay dagaalka ka qeyb qaadan doonaan in ka badan lixdan gaari oo nooca dagaalka ah islamarkaana uu axmed karaash la tegay magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool waxa uu kala laabtay wax aan shan gaari dhammeyn kuwa dagaalka marka la fiiriyo waxaa sidoo kale magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ka galbiyey axmed karaash islamarkaana garowa u raacay odayaasha dhaqanka iyo garaadada beesha dhulbaahante ee ka arriminaya aayaha gobolada s s c odayaashan iyo garaadadan waxaa hogaaminayay garaad jaamac garaad cali waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa garaad jaamac garaad ismaaciil garaad sofe iyo sidoo kale garaadada kale ee beesha dhulbahanti oo si toosa uga qeyb qaadanaya howlaha kala duwan ee horyaalla islamarkaana la, la doonayo in maamul loogu dhiso gobolada s s c maamulkan waxa uu muuqdaa inuu yahay maamul si toosa uga shaqeynaya arrimaha deegaanka iyo in ay noqdaan dad u madax bannaan guud ahaanba deegaankooda taas oo muujineysa sida s c ay u doorbideyso in ay yeelato maamul gaara garowe cayig ayay si toosa utageen wafdigan uu hoggaaminayay garaad jaamac garaad cali iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka puntland axmed cilmi cismaan karaash axmed karaash inta uu ku sugnaa magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool waxa uu halkaas kula kulmay xubno mas-uuliyiin ah oo uu ka mid yahay ama hogaaminayo gudoomiyaha golaha wakiilada somalilan ninka lagu magacaabo cabdirasaaq khaliif labada nin siyaasad ahaan iyo dood ahaan waa ay kala fogaayeen waayihii lasoo dhaafay cabdirasaaq khaliif waxa uu ahaa nin xil sare ka haya somalilan halka axmed karaashna uu xil sare ka hayo dhankaas iyo dowlad goboleedka puntland balse sanada kadib maanta ayay si toosa u kulmeen waxayna iska wareysteen laas caanood iyo dhibaatada ka dhacday labada nin waxay isla afgarteen in ay iyagu yihiin cidda geysatay dhibaatada magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool waxayna hoosta ka wada xariiqeen in haddii aysan iyagu ay, dhibaateyn bulshadooda islamarkaana dhibaatooyinka hadda ku dhacaya aysan usoo jiidin maamulada ku sameynaya aysan dhacdeen dhibaatada xooga leh ee lagu burburiyey ganacsigii waa bulshadii iyo sidoo kale wax walba oo magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool ay lahayd waxayna isku afgarteen hoostana kawada xariiqeen in la qaado tillaabo kasta ka shaygey, ka sol, ka khalef, ka laan, oo meesha ka saareysa rabitaanka maamulada puntland iyo somalilan axmed karaash waxauu sheegay maamulkiisu inuusan hadda weerar ku ahayn magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool waxa uu sidoo kale cabdirasaaq khaliif si cad ugu sheegay in maamulka puntland uu soo dhaweynayo waxna ka dhisayo haddii maamul ay yeelanayaan gobolada s s c si toosa looga daafurayo islamarkaana looga sameynayo magaalooyinka iyo gobolada s s c sool sanaagi cayn ayuu sheegay in puntland hadda siyaasadeedu ay tahay inay isku diyaariso in ay u aragto gobolladaas inay yihiin gobollo aayahooda ka tashan kara isla markaana dhisan kara maamul ay iyagu leeyihiin waxaana hoosta ay ka xariiqeen tilaabo walba oo ay door bidayaan inay noqoto midda ugu muhiimsan ee dadkooda horumarin karta cabdirasaaq khaliif isagu waxa uu sheegay in maamulka uu ka tirsan yahay ee somalilan uusan diyaar u ahayn in agagaas maamul kale laga dhiso waxauuna cabdirasaaq khaliif sheegay in siyaasiyiinta beesha isaaq marnabo aan maskaxdooda la gelin doonin in maamulka qaatuma ay soo dhaweeyaan oo si toose looga dhiso gobolada s c wuxuuse sheegay in aysan dadku ku qasbanayn in ay raaligeliyaan dhinacyada kala duwan ee darafyada ka xiga iyo dadka dariskoodaah waxuuse cabdirasaaq khaliif hoosta ka xariiqayn isagu uusan marnabo aqbali doonin in dadkiisa la dhibaateeyo lana hor istaago haddii ay maamul dhisanayaan khaliif waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay inay as arkeen garaadada iyo dhaqanka islamarkaana uu si cad ugu sheegay mowqifkiisa oo ah inuu raacsan yahay wax walba oo ay soo saareen garaadada iyo sidoo kale guddiga saddex iyo soddonka cabdirasaaq khaliif ayaana hoosta ka xariiqay in marnaba uusan hor istaagi karin hor istaagi doonina rabitaanka dadka deegaankiisa waxa uu sheegay in isaga oo somalilan xil sara ka haya haddana uu diyaar u yahay in uu la shaqeeyo garaadada dhaqanka iyo waxgaradka beesha dhulbahantee tilaabo walba oo la qaadana ay noqon doonto mid uu soo dhoweynayo isagoo sidoo kale hoosta ka xariiqay in wax walba oo ku biirin karo halgan ka socda iyo horumarka ay samaynayaan dadkiisu uu qeyb ka noqonayo cabdirisaaq kaliif ayaa isha lagu hayaa tillaabooyinka kala duwan ee uu qaadayo iyo sidoo kale qorshayaasha uu ku wajahayo xukuumadda muuse biixi cabdi qorshayaashan ayaana u muuqday inay yihiin kuwo si walba meesha uga saaraya maamulka muuse biixi iyo dadaaladiisa garaadadu marka ay kasoo baxeen magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool waxay tageen magaalada garowe ee caasimada dowlad goboleedka puntland tallabada ay ku tageen garowe ayaa ahayd in ay la kulmaan wafdi ka socda dowladda etoobiya wafdigaas ayaa dhowaan tagay magaalada hargeysa ee caasimadda maamulka somalilan waxaa halkaas ay isku arkeen xubno uu ka mid yahay muuse biixi iyo maxamed kaahin waxayna isla soo qaadeen colaada iyo sidii loo joojin lahaa somalilan waxay wafdigan etoobiya ka socda si cad ugu sheegtay inay diyaar u tahay inay joojiso colaada xabad joojina lagu dhawaaqo haddii garaadada beesha dhulbahante ay si toosa u aqbalayaan waxaa sidoo kale la somalilan mas-uuliyiintan etoobiya kasocota ay u sheegeen inay diyaaru yihiin in ciidamada ay ka fogeeyaan magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool odayaasha beesha dhulbahante ayaa dhankooda waxa ay kulankan magaalada harge waa magaalada garoowe kula yeesheen xubnahan ka socday dowladda etoobiya walow garaadadu ay, ay dalbadeen in kulanku uu ka dhaco magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool haddana wafdiga ka socday etiobiya ayaa arintaas ka meermeeray waxayna sheegeen in deegaanka dagaallo ay ka dhaceen islamarkaana ay adag tahay in hadda si toosa loola falgalo dagaaladaas si xaalada loo hagaajiyana ay door bidayaan in kulanka garaadada iyo wafdigan ka socda dowladda itoobiya uu ka dhaco magaalada garoowe ee caasimada dowlad goboleedka puntland kulankan magaalada garowe sida tooska uga dhacay waxaa diirada lagu saarayey garaadada beesha dhulbahanta iyo sida ay doonayaan xaalada deegaanka loo wajaho garaadadu waxa ay dhanka itoobiya ka dalbadeen markii ugu horeysaba inay soo bandhigaan sababta ay kulankooda u door bideen iyo waxyaabaha ay kala hadlayaan hadii somalilan wax natiijo ay ka wadaan waxay sheegeen wafdigan ethoobiya en marnabo aysa doonayn in dagaalku uu sii socdo si walbana halagu heshiiyey in la heshiiyo ay muhiim tahay ama halakala tago ama hala wada jooge waxaa sidoo kale ay sheegeen dhanka somalilan inay ka hayaan in ciidamada ay ka fogeynayaan laascanood xabad joojina ay diyaar u yihiin inta wadahadalku si toosa u bilaabanayo balse garaadadu waxay hordhigeen etoobiya in gebi ahaanba ciidamada somalilan laga saaro gobollada s c ama xitaa ugu yaraan gobolka sool taasna ay tahay midda keliya ee dhinacyadu ay ku kala fiyoobaan karaan wixii ka dambeeyana wada hadalka loo imaanayo itoobiya ayaana sheegtay iyada oo kaashanaysa safaaradda maraykanka ee soomaaliya in ay cadaadi saari doonto somalilan si ciidamadeeda ay uga rarto aagga gobolka sool loona geyn lahaa dhankaas iyo beelaha iyo deegaanada ay degaan beesha isaaq taasoo umuuqata inay tahay ilaay hadda gule isdabajooga oo dadka deegaanka ay gaarayaan قال هذا أيان الله فيله يا إن حدّب أي سفر أو قلّن دقيقة ذكّدب لن كاس إما قال هذا لاس عرض هل كاس أو عاو أي كوه يندونا حجها الحريرة يوحي بها كاس أخرى ورتبة تي في أيات إذا اي نسعت سين دونا